Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waati soo dhawaada maanta video gaan quruxda badan aan idin wada sida aan qolka u soo hagaajiyay gabdho badan abaayooyin ayaa igu dhaheen nala wadaag video yaasha marka guriga hagaajinaysid maadaama aad tahay hooyo shaqeyso sida darteed ayaan idin kugu soo sameeyay video yaasha nadaafada ah waqti aad u far badan ayaa galeyso laakiin codsigiina inaan tixgeliyo ayaan sidaas u sameeyey kusoo dhawaada jeedin qolki sidaas ayuu u eg yahay waxaan rabaa qolka dhan inaan hagaajiyo sariirta go'a ka bedelo qolka dhan sidaasaa laga dhigay intaan shaqada ku maqnaayo guriga dhanaa laga shaqeynayay oo ujeedin qolka dhan siduu u yaalo xaqiiqadana waa sidaas markaa rabtid inaad guri hagaajisid gabdho waxaan arkaa youtube-ka guri aa u malaysid inuu hadda hagaagsan yadhahay gurigaana hagaajina laakiin aniga guri hagaajiska markaan guriga hagaajina runta qolka saasuu u egya hagaajinta intaba waxaan jeclaa inaan sariirta ka bilaabo hadda waxaan sameynayaa barkimanka dhan ayaa waxaan sameynayaa galka waan ka bixinayaa xataa barkimaha waaweynka oo sharxaad ii ah galkan ka wada saarayaa kadibna waxaan gelinayaa foodaryaasha caadiga oo go-yaashan gelina waxaanoo dhan inaan soo wada dhaqaan rabaa barkimaha dhanaan galka ka saaraa hadda barkintii weyneed waan furay barkinta sirtaa galkan ka saaraa kadibna waxaan rabaa kulligood inaan kasoo wada bedelo waa ujeedin hadda barkintaas waan gelinayaa galka go-a cusub bustaha cusub aan foodaryiisii ayaan hadda noo gelinayaa marka waa kaasaa koobu sariirtina ka bilaabaa jeclisood ayada ugu shaqo badan maanta dhan barkimihi dhan waa inaad bedeshid barkimo aada u fara badanaana ii saaran marka qaar xataa horaan usoo bedelay laakiin barkimaha dhan inaan waxaan rabaa ka bedelo oo waxaan ka wadaa videoga kamerada ii sidantaa u malaynaa videogana inuu aada idinkugu dheeraado ma rabo markii inaan soo gaabiyo waa isku dayay ma fahantay laakiin hadda barkintii weyneed oo sharaxaadeed markaan ka bixiyey galkeedii wax ayaa ka daadanaa mar walba waxaasaa kasoo daadaato haddana waxaan gashanaynaa foodaraasan soo gashanaynaa ama barkintan galkeeda foodare na waa la dhihi karaa galna waa la dhihi karaa qofba sidau u yaqaano marka hadda waxaan sameynaynaa weli wixii yaryaraayo ku dhadhaganaay ayaan ka fufujinayaa mar walba sidaasaan uga fufujiyaa waa jafaa ma garanaay gudaha meel ay kasoo baxayaan waa fahmi waaya waxaan barkinta mar walba ka daadanayo waa barkimihii waaweynaay oo sariirta aan ku sharaxanaa sariirta ani sideedaba barkimo aada iyo aada u fara badanaa ii saaran lix barkin ah ii saaran afar waaweyn ah iyo waxaa ii saaran afar yaryar ah inta badan intaasaa isticmaalaa laakiin kuwa lagu seexanayo waa afar ma fahanta labada kaleetana waa sharaxaad iyo kuwo kaloo badan oo kasii yaryar laakiin kuwaas inta badan galkooda wuu iska fududyahay markii la bedelay hadda weli barkintiisa ujeediin barkintii aan jafaa oo wixii aan ka fufujinaa ujeediin sariirta dhan korkeeda ay ku daateen marka go-aan hadda sariirta ku goglan waa go-ii laastiig oo sariirta ku goglanaay marka waxaan rabaa inaan go-aas inaa maaragtay ka qaada sariirta waa ujeedin cunuga ii soo gala waxaan ku dhahay kaamerada horteeda soo marin ka leexo waxaa waaye videoyaashan markii la sameynayo rafaad aada iyo aada u fara badanaa laga maraayaa hadda waa kaasaa barkintii waan soo gashana foodareedii sidaas quruxda badan ayay barkinteeni noogu soo baxday oo foodare aan ugu soo gashanay sariirtii dhan korkeedina ujeedin waxaasaa ku daaday foodareyaashan hadda aan aruurinayo dhan waa kuwii aan hadda ka wada bedelay waaye marka hadda waxaan sameynayaa go-ii oo laastiiga lahay ayaa nooga soo geysa dhan kasoo bixinayaa wixiisan dhan aan barkinta ka jafay asoo wato wixiisa dhan waa isku qaadayaa sababta hadhowti markaan dhaqaayo ayaan rabaa inaan jafo hadda waa kaasa waxaan soo qaato go-i kale oo laastiig ah mar walba ani waxaan jeclahay labadaana isticmaalaa midka harmaga ah midka hadda oo harmaga ahay iyo waxaan isticmaalaa iyo midkan bluuga ah labadan go-aa mar walba laastiiga galiya marba midaan ugu bedelaa wiigba midaan isticmaalaa xataa go-a aan sariirta ku goglaayo hadduu go laastiig leeyahay mar walba kan waan geliyaa sababta sariirta waxaan isleeyahay amuumaa wasaqda iyo waxaas iyo amuu kaaga ilaaliya hadday wax ku daadaataan ama haddii xataa go-a kore ay wax ku daataan joodarigsoos ugu gudbin
oo laba laastiig ee markaas iska kor martay iyo go'i kale oo caadiga ah see markaas sariirta ayaa googlanaynaa ma u jeedin ana sariirta inta badan inay taagnaato ayaan jeclahay karaali noqda kaamirada aan hormarayo laakiin waa lagu qasban yahay in la hormaro qolka qol aada u yar waayo idinkana waa horaa u aragteen marka sidaas darteed go'iga sariirta ayaan googlanaynaa jaajarkii fiilidiisii marka hadda waxaan soo qaatay adigan waa go'i caadiga ahay laakiin waa go'i laastiiga lahay waaye aan soo qaatay kadibna waan isagana waxaan rabaa sidii kii hore u geliyey afartigee sariirta aan kasoo gelinayaa weliba joodariga ugu hooseeya ayaan geliyaa dadaa joodariga kore jecel laakiin ani joodariga ugu hooseeyo aan jeclayna afartigees dhab uga soo siiyo markaas inaad adig ka saartid mee ma ka baxayo si kasta da ilmaha ugu boboodaan makaasoo baxaayo sidiisaasoo jag oo u ahaanaya afartigees markaa kasoo gelisid ujeedin haddana cunug kalaan la hadlooyaa aan ku leeyahay kaamirada ka hor wareeg maanta dhan waxaa waaya kaamiradaasaa laga celcelinayaa ilmaha wax qurux badanay u maleeyaan kaamirada hooyadii maadaama kaamirada isku aadinayso ayay kana xirwaan kaamirada inay dhinacooda kasoo galaan marka maasha allah go-eeniyaan soo qaatanay go-ayaan hadda ku googlanaynaa waa kaasa kan waa kii caadiga ahaa waaye oo kii laastiiga lah waa soo gashanay sidaasaan usoo googlanaynaa qolka aada iyo aada iyo aada aada u yarya qol aada u yar waa qolkayga jifka marka sariirta xataa markaa googla waxaan sameeyaa waan si sikiyaa ma fahantay si aan afartigees go-a uga soo geliyo hadda go-eenaasaan rab kusoo siisanaynaa anigana waxaan jeclaa go-a inuu taagnaado tahe dhag sariirta inay ahaato sababta sariirta go-eeda haddaad taagtid sariirta dhan qurux ay kuugu soo baxeysaa marka waa kaasaa go-ayaan hadda googlanaynaa sidaasaan geesaa dhan aan uga soo gelinaynaa aan usoo taagaynaa isaga dhan marka maasha allah sidaas quruuxda badan ayaa maaragta sariirta usoo googlanaynaa hadduu ilaahay karaali noqdo oo ujeediin sariirta hadda go-i sidaan u taagayno go-aan dhan dhag aan ka dhigaynaa si uu maaragtay sariirta dhan ay u noqoto sariir markaa aragtid intaadaba adoo rabin inaad ku seexato caraa sariirta inay ayada ku waxday ku tiraa kaale kaal kaal kaale igu seexo kaale igu seexo markaa si qurux badan aa u gogashid sariirta ayadaa kuu ceeyso marka aada iyo aada ee sariirta muhiim u tagabdho inaan qolka jiifka mar walba si qurux badan aan u goglano si qurux badan aan u hagaajisano sababto waa meeshii daalkii maanto dhan meeshaa uga nasaleed waay habeenkii markaa seexanaysid waa inaad dareemaysid adiga dhan sariir qurux badan hagaagsan carfayso inaad ku seexatid hadda waxaan sameynaynaa barkimeenii ayaan soo saarsaaranaynaa kuwii dhinaca kalan dhinaca kalan usii tuuranooya waa ujeediin maasha allah maasha allah sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay haddana bustii aan saarayaa bustaa soo isku laaban ayaan qeybta dambe aan jag uga siinayaa marka maasha allah tabaarakallah sidaas quruxda badan oo qolkeena maaragtay sariirta qeybteeda halkaas maaragtay ayaan ku soo gogolnayoon dhag dhag aan uga soo dhigano sariirta maasha allah maasha allah ma laga sheekeyn karo sariirta marka haddana waxaan u gelaynaa nadaafada qeybta kale aan soo aan qolka aan huufareeyo huufarkii aan soo qaatay koobadiinkii dhan waan iska soo bixiyey waxaan rabaa koobadiinka gadaashiisa in aan huufareeyo marka koobadiinka dhan inaan sidaas usoo jiido waa dii kaleeto aniga soo koobadiinka meesha ku jiro ma huufareyn kari meesha meel aada u yar waaye armaajadii dharkana dhinacaanay naga haysaa marka hadda meesheenaasa soo huufareysanaynaa huufarkii aan marinaynaa oo ujeedin nalkii sariirta korkiisa aan saaranay iyo maxeed baasheenii caageenii yaraay oo aan kusoo shubanay qal iyo waxaan kusoo shubanay qal iyo maxay ahayd iyo saliid yaroo markii guriga la dhaqaya caraf u sameysaa noogu jirto idin lama wadaagin karaal noqda haddana waan qaadnay meeshiisii aan ku celinay markaa usoo gadaashiisa soo huufareynay kadibna dhinaca qeybaha agtiisa dhanaan rabnaa inaan huufareyno maasha allah tabaarakallah sariirta hoosteeda xataa waa soo huufareynay laakiin aada iyo aada
أي أودي بدن تسرتو مركي لو فرينا أي مركي إن لو ذاقينين لكن قروي إنتي سكران ربا هو فركنا إن لو ذاق هادو حن سوق هذاني مرذيني حن سوق هذاني وحن ترترنا هنا محيط بالكان أو شمعي يرير أنو صار مشو نويا لا وصو ترترنا بوسك إيو حسن ك صو ترترنا كدبنا حربنا إنا مشكو بدين كينا صو نظيف نوع أن صو ترترنو waxaa wadamadan ani waa ka yaabay bus maanta dhan bus waxaa daada hal maan laagaajin 10 sano ina laagaajina umalaysa busa iskaga dhagay marka buskaasan ka soo tireena buskana ma fiicno habeenkii markaad meesha sarrita jiiftid naqaska jiideysido ku raacaadusan marka koobadiinka iyo waxa ku saaranba aysan nadiif ku ahayn sidaas darteed waa soo tirtiranay hadana koobadiinkii ayaan tirtiranayna oo u jeedin qalinkii shumac isarna ka qaadnay koobadiinka ayaan tirtiranayna sida maarta buska dhan aan uga taqalusino oo buska dhan ee maarta nooga baxdo marka sidaas quruxda badana u soo tirtiranayna koobadiinka waa kaasa sidaas u tirtiranayna banaankiisa dhan aan hadda ka tirtiraya maadaama asaga dhan oo maarta soo jiidanayo sheegay markuu madow yahay wax walba soo jiidana wax walba waa ku dhagaayaan sida dartan ku xufiyay si fiican in loo sameeyo kadib shimcayna aan saar nalka xabaahay kadibna waxaan soo qaadanay nal keeni oo aan asagana meeshiisa soo saarnay nalka asaga xataa waa tirtireyna buska dhanaan ka tirtireyna waxa yeel waxa meesha saaran dhan buska qasab busa ku wada dhagaayo kadibna nalkeeni meeshas ayoon soo saarnay asagoo nadiif ah gudaha meel walba dhinac walba ayaan ka tirtirayaa maxaa yeelay hadii kaleeto buskaas habeenkii aan jiideynaa markaa hurdeynaa ku dhex waa in inta badan koobadiinada horta ugu muhiimsan sababto waa meesha agtooda aad jiiftid sidaas quruxda badan koobadiinka noogu soo baxay haddana waxaan u galeynaa qeybihii kaleeto hagaajiyo aadnay halkaas iyo tuwaleedkii oo maaratay oo waxaan soo aadnay qolka waxaan sameynaynaa maxay saxankii iigu jireen alaabta oo meesha ii saarnay asaan ka bilaaba waan tirtirayaa mar allaal markaan tirtiro alaabtan dhan waan tirtiraa kadibna waan ku celinayaa buska iyo waxaan dhan si aan maaratay usoo afjarno saasaan sameynaynaa quruxdaas ayaan kusoo dhammaysanaynaa alaabta haddaadan tirtirin oo aad tirtirti saxanka kaliya waxba inaad hagaajin ayay la mid tahay marka aan alaabta dhanna tirtirno shumacyada waxaan dhan oo noo saaran kareemada waxaan dhan waa inaan soo tirtirnaa si markaas uu busti meesha taalay aysan noogu soo maaratay noo meesha dhan nadiif noogu noqoto waan u wada tirtiraynaa sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxayaa hadhowti hadduu ilaahay karaale noqdo waxaan sameynayaa kadib waxaan tirtirayaa baashii aan ku shubanayay baalay qolka carfinayeen aan noo soo tirtiray kareenkaas waan tirtirayaa mar walba waxaan jecla kareenkaas inuu iga ag dhow yahay markaa u baahdo inaan marsado iyo waxaa waa shampoo waxaa saliidii madaxa oo mar dhowa madaxa marsaday ayadana waan qaadaynaa buskeedaan geenaynaa laakiin waan sii tirtiraynaa kadibna hadda waxaan sameynaynaa shumacyadii aan tirtiraynaa ayakana sidaas waxa dhan meesha yaallo si ay wax nadiif ah noogu soo baxaan kadibna waxaan soo tirtiraynaa baalkas yaroo oo maarat fiyoraa noogu dhex jiro ayaan isagana tirtiraynaa si maarat uu nadiif noogu noqdo ayaan usoo tirtiranaynaa qurux ay noogu soo baxayaan markaas hadda kadib markaan dhalada soo tirtirno oo amaarti meesheeda aan ku celino buska dhan waxa dhan ayaan ka tirtiraynaa sababto meesha nadiif inay noo noqoto ayaan rabnaa waxa ugu daran waa buskan meel walba busaasas u qabsanayso waan ka yaabay daaqadaha maadaama mar walba la furaayo guriga dhan bus aa soo galayso hal maalin haddaada tirtirin ama hal maalin haddaada hagaajin waxaan isleeda taloo meeshaan 20 sano lama hagaajima hadda waxaa soo qaadnay waxaa iska qaadaynaa
maradi yareedo meeshna saarnayd xarabna inaan soo dhaqno kadib meesheenaan waa soo tirtiraneyna ayadoo noo tirtiran alaabteenaan san soo saarnayna geeskaasaan hadda tirtiridda kasoo bilaabay meesha buugaagtas ay saarnaayeen ayaan kasoo bilaabay sidaas ayaan usoo tirtiraneynaa marka maasha alla tabaarakallah marmarna waxaan ku tirtiranaa baalka loogu talagalay in meelaha marat muraayadaha iyo lagu tiro marna caadi biyaheenaas qalkeenaas iyo adduunkeenaas shaambadeenaas yaraan isku soo qasanay ayaan ku tirtiranaa si qurux badanna way noogu soo baxeysaa haddana waxaan tirtiraa baalihii waaweynahay oo nalalka maarat iigu jira oo shumaca iigu jireen aan dhehe aan tirtiranaynaa meesha dhan sidaasaan usoo tirtiranaynaa waa shaambo iyo qal iyo baalayaroo guriga carfinays intaasaan isku soo darsaday ayaa meesha kusoo tirtirayaa sidaas quruxda badan haddana qeybta ban kore ayaan ka tirtiraynaa maadaama aan qeybta kore kasoo tirtirnay albaabadeedii iyo waxaas ayaan tirtiraynaa maasha alla tabaarakallah waqtiyaa kaa gelaayo laakiin adiganahe nadaafada waa wax loo baahay marwalba guriga inuu nadiif noo ahaado maxaa yeelay waa nadaafada wax shay aada iyo aada qaali u ah shumacyadaas waxaa ugu talagalay meesha inaa saaro meeshasaa noo soo saaray shumacyadaas karaali noqda fiidiyooga codka gadaalaan ka saaraa fiidiyoogan markaan duubayo codki ku jiro haddaan idiin soo daayo dhegihiinaa idin dhahay waxa qeylo ka yeeraysa waa yaabaysiin ilmi yararaayo guriga joogo marka mar walbo codka gadaalaan ka saaraa sidaas quruxda badan noogu soo noqotay waa arkaynaa si qolka kusoo baxay barakallah waa u jeedin qolkiisuu noogu soo baxay qolkii dhagdhag aan kasoo wada dhignay sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay fiidiyoogu inuu aada u dheeraadaan diidaayay marka waan soo gaabiyey sidaas quruxda badan ayaan qolkii usoo hagaagsanay waa u jeediin waxaasoo dhan barkimaha markaa dhigdhigaayay alaabaha sharaxaada ma idin tusinin sababta fiidiyooga inuu aada u dheeraado ma rabo gabdho badan ay ugu dhaheen fiidiyooga noo yaray kas qof walba waxaa waaye waqtigiisii waayihiisa ayaa maarata ku yar waqtiga aada u muhiim u yah waa u jeediin qolkaa markii hore iyo hadda farqiga u dhexeeya nadaafada waa shay aada iyo aada qaali u ah sidaas quruxda badan ayuu noogu qolkeeni noogu soo baxay maasha alla tabaarakallah waxaan ku dhahay anoo shaqo ka imid oo daalan ayaan sidaas quruxda badan jag uga soo siiyey laakiin naftaa u baahan maxaa la sameynaa guriga in la hagaajiyana waa qasab in lasoo shaqeeyana waa qasab hooyo haddaa tahana mar walbaba labada dhinacba inaa ka shaqeysaa ku qasbanta gurigan waa ka shaqeyne banaankan waa kasoo shaqeyne marka maasha allah akhwaatii commentiga noogu dhaafa fiidiyoogan wixii ah isleeda waxaasa laga bedelo like subscribe comment inta waa xaggiina assalaamu alaykum.